ciidamada Djibouti ee ka qayb qaadanaya howlgalka ku meel gaarka ee Admis oo lagu magac daray Hiil walaal 12 ayaa ka soo ambabaxay Djibouti ayagoo ku soo jeeda Soomaaliya gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo ka kooban 817 askari ayaa bedeli doona ciidanka Hiil walaal 9 oo muddo 2 sano ah ku sugnaa Soomaaliya. Waxaana garoonka Djibouti ka soo weetiyay taliyaha ciidanka qalabka sida ee Djibouti General Secretary Sheikh Ibrahim isagoo u rajeeyay inay guul ku soo dhameystaan howlgalkooda. Dhanka kale waxaa Djibouti gaaray qaybtii ugu horeysay ee ciidanka Hiil walaal 9 oo qayb ka ahaa ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya Admis kuwaas oo muddo 2 sano ah ku sugnaa Soomaaliya gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa dib ugu soo laabtay dalka Djibouti waxa si heer sare ah loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Djibouti. Dowladda Djibouti ayaa ahayd dowladdii saddexaad ee ku soo birta howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya bishii December 2011. Waxayna soo dirtay askar gaaraysa 906 askari kuwaas oo qayb weyn ka qaatay ilaalinta iyo nabadda Soomaaliya gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ciidamada Djibouti ayaa saldhigyo ku leh magaalooyinka Baladweyne, Buuleburta iyo Jaralaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxayna ka garab dagaalamaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya si gobolka looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya sanadihii la soo dhaafay.